waxa weeye wixii nagu dhaqaajiyey maaragtay ololahaas ah qaylar ama qaylardhaan yani afka af-soomaaliga la badbaadiyo oo annaga afkeenna hooyaa laba arrimood baa maaratay ugu weyneyd maaratay oo muxuu ahaa dhaqaaqaas maaratay ina dhaqaajiyey ama aniga si gaara isii dhaqaajiyey mid waxay ahayd muxuu ahaa xogogaalnimo aan ka helay howlgalkaas UNESCO aan kuu sheegay oo caalamiga waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid ahaa maaratay khubaradii la taliyaasha u ahaa UNESCO oo maaratay arrimahaas yacni sida gaarka ah xogogaalka ugu noqday marka iyo kulamo maarata kulamadii qaylodhaantaas maaratay adduunka lagu gaarsiinayay oo UNESCO abaabulaysay oo aan magaranaysaa qaarkood u joogay marka waxaan kaloo ogaaday in afafka ay UNESCO khubaradeedu ogaadeen inay halis ku soo fool leedahay inuu ku jiro maaratay muxuu afkeenna hooyay af soomaaliga kuwa hadda qarka saddex afar shan heer oo kala dambeeya shan marxaladood bay maraysaa dabar go-aas maaratay afafka ku dhahay oo la sheegay marka waxa weeye qaar godka qarka u saaran oo haddaba dhimanaya oo qof iyo laba waayeel keliya ku soo haray qaar ku xiga oo muddo dhow magaranaysaa dhimanaya bil iyo laba iyo saddex qaar meesha saddexaasiih oo xoogaa muddaas iyo noolaan doona laga marka meesha shanaad oo ah af cuduradii afka dilayay ay weerar ku yihiin soo weerareen oo halistii soo food saartay laakiin markaas bad qaba laakiin halista hadday ku socoto cuduradaas maaratay afdilayaal waxaanu af soomaaliga maaratay oo ingiriiska sisk factories caalami ahaan yani loo aqoonsaday lagu tilmaansaday waxaa la ogaaday marka sagaal baa la ogaaday cudur inay jiraan sagaal waxyaalood oo dila afka haddii la soo gudboonaadaan afkaasi uu dhimanayo sagaalkaas yacni sideed ka mid ah ayaa maaratay waxaan ogaaday inay af soomaaliga ku furan yihiin waxaan ka tilmaami karaa kuwa ugu waaweyn ugu muhiimsan waxa weeye afku hadduu dhaawacayo afka rasmiga ah oo waddanka ah yacni afka leh waa hal halis weeye hadduu noqon waayo afka rasmiga ah waxbarashada afka rasmiga ah ee maamulka xafiisyada iyo afka rasmiga ah oo halabuurka yani afka rasmiga ah oo warbaahinta afartaas arrimood oo aan ku magacoonay tiirarka jiritaanka afka tiirarkaas mid ka mid ah haddii afka uu ka baxo waa tiir jabay aqal yani tiirarkii ku taagnaa mid jabay weeye waa soo dhacaya marka awal yani intii burburka ka hor af soomaaliga yani intaasoo dhan wuu ahaa waxay u haystay fursadaas ilaa markii la qoray dowladdi kacaanka ay magaranaysaa ololaha qaaday oo hirgelisay oo laga dhigay yani afka rasmiga ah waddanka afka rasmiga ah waxbarashada afka rasmiga ah maamulka xafiisyada waxaasoo dhan laga dhigay laakiin markii dambe oo burburku dhacay oo dowladdii yani muxuu ahaa arrintaas muxuu ahaa waday ay meesha ka baxday aqoon-yahanadii ku howlanaa oo maaratay hirgelinayana ay kala yaaceen oo waddanka ay maaratay muxuu ahaa intood badan ka qaxday iyo wax dhintay iyo wax niyo jabsan iyo waxaas ay noqdeen hay-adihii ma garanaysaa u xil saaraa arrimahaas ay burbureen oo ay ka mid ahayn hay-adihii waxbarashada xarumihii aqoonta oo u xil saaraa ilaalinta afka iyo aqoonta iyo cilmi baarista waxyaalo badan waxaasoo dhan markay dhaceen dabcan meel cidlaha la soo joogsaday oo bannaan oo wixii oo dhan hunga laga istaagay maarata wixii horumarahayo la gaaray waxaa dib loo noqday adigu hal qarni iyo laba qarni meeshaa marka bannaan oo meeshaa bannaanaatay oo af soomaaligii uu ka baxay afaf kale ka faa'iidaystay oo meesha soo galay oo noqday afkii waxbarashada iyo afkii ma garanaysaa maamulka xafiisyada iyo afkii waddanka ma garanaysaa ka ahaa maaratay dadku ay danaynayeen in ma garanaysaa halkaa ay meeshii galaan ku guulaystay oo ay ka mid yihiin maaratay afka ingiriiska oo adduunka oo dhan waqtigan yacni lagu magacaabo waxaan la yidhaha globalizationka ama maaragtay muxuu ahaa caalamiyeynta waxyaalaha ay keentay ka mid tahay ingiriisku inuu noqdo adduunka oo dhan qabsado marka taa adduunka kale mid lahay waxaasi labeeya marka waa carabiga oo inkastoo uu yahay maaragtay muxuu ahaa
inaga afkeena luqadeena labaad una yahay luqadii magaranaysaa qur-aanka iyo oo dhinacaas dabcan aan magaranaysaa qiimaheedasa uu nool yahay laakiin taa macnaheedu maaha inuu af soomaaliga meesha ka saaro waxaa weeye oda carabiga la baranayo oo maarata la qiimeynayo ayaa ay tahay in lagu fara adeygo dadkan afkii ay lahaayeen afkoodii hooyo in la ilaasho oo la horumariyo oo ku jiro maqaamkiisii ahaa inuu yahay afka waxbarashada iyo afka maamulka xafiisyada marka taasa marka u ah yani tusaalaha kale waxa weeye tusaalayaashana tiri waxyaalaha afka dila waxaa ka mid a yani marka jiilka cusub oo dadkii afka ku hadla dhallinyaradiisu marka ay afaf kale ka doorbidaan oo kooda ay maarata yeesaan taasina waa cudur kale oo magaranaysaa ka mid a cudurradaas yani afka dilaya adugu marka waxyaalo badan baa jira oo caynkaasa dabcan qoraallo iyo waxaas maaratay muxuuahaa geliyo aan ku hayaa laakiin hadda waqtigan ugu gaaban marka halistaas markii muxuu ahaa ayay muuqatay ayaan qeyladhaan magaranaysa anigoo london jooga aan bilaabay inaan maaratay wixii fahmi kara oo damiir loo damqanayo oo soomaali ah inaan u qeyladhaamiyo oo idhaahdo maaratay hala badbaadiyo maaratay afka marka qeyladhaanta fagaarayaal laisugu yimaado oo shirar la abaabulo qoraallo maaratay badan oo maaratay muxuuaha faafin jiray jariidad ama maaratay majalad la oran jiray muxuu ahaa hal abuur wargeys xilliyaadka dhaqanka iyo sugaanta soomaalida oo london aan ku asaasay 1992 oo ahayd madal ay magaranaysaa dadka af soomaaliga wax ku qora iyo qaar xataa ingiriis wax ku qora oo labada afka way ku hadlaysay maadaama aan wadan ingiriiska looga adduunka kalena inuu naga warhelay waxaas aan rabnay laakiin xoogga waxaan saari jirnay ee af soomaaliga qoraalkiisa af soomaali qoran magaranaysaa sidii inta ku howlan ay u heli lahaayeen madal yani ay kusoo ururaan oo ay dariishad u noqoto yani muxuu ahaa waxqabadkooda waddo uu maro maaratay ay u noqoto oo ummadda loo mariyo waxaa ku xigtay yani waxyaalahaas aan isugu hawlay in afka la badbaadiyo iyo qoraalkiisa iyo qalinlaydiisa tiya carabka ku dhufatay oo ahayd asaasidii naadiga naadiga pen ee qalinlayda iyo halabuurka soomaaliyeed oo isagana waqhtigaas aan muxuu ahaa jiriyadaas halabuur aan waday iyo madal maaratay ay lahayd iyo waxaas laba sano ka dambeysay iyaduna saddex sano kadib baan maaratay somali benkaasna isagana maaratay isu xilqaamay inaan ururiyo dadkii muxuu ahaa waaweynaa oo lagu yaqaanay magaca ku lahaa qoraalka iyo qalinka iyo halabuurka iyo maaratay abwaanadii iyo qorayaashii intii laga gaari karay markaas waan ugu baqay inaan isugu nimaadno maaratay london laisugu tago shir marka yani muxuu ahaa international bank ururka caalamiga ah oo maaratay qorayaashii adduunka oo hadda ladda maaratay muxuu ahaa dunidao dhan maaratay qalinladu ay ku mideysan tahay qeyb ka ah maaratay muxuu ahaa qaramada midoobay taas oo xarunteeduna ay tahay maaratay london oo aan fursad yacan u helay inaan maaratay ka mid noqdo oo aan howlahooda la hawlgalo ilaa 1991 taasina markaa waxay igu baraarujisay inaan muxuu ahaa maxaa loo waayay adduunka kale yani international bankaas wuxuu ka kooban yahay santaro waxa la yidhahda pen centers ama xarumaha pen oo waddan walba uu leeyahay maaratay muxuu ahaa penkiisa ama xaruntiisa ama af walba maaratay qaarna af bay ku salaysan yihiin qaarna waddan bay ku salaysan yihiin dalladaa weyn bayna isugu yimaada marka waxaan is yidhi yani iyadoo innagu aan safkooda kaga jirro dadka afkoodii halistu yani kusoo fool leedahay qalinlaydoodii iyo afka qoraalkiisii iyo waxaasoo dhamna ay halista ku jiraan annaga ay fursad noo taho dadka ugu baahi badan inaan ururino maaratay qalinlaydeena la dhiirigeliyo af soomaaliga in wax lagu qoro aan magaranaysaa muxuu ahaa garab gallo oo saasay sidii markaa somali benan maaratay marka labaduba taa hore aan kuu sheegayo iyo muxuu somali ben siba somali benka oo markii dambe xaruntiisii aan usoo wareejinay jabuuti intii jabuuti aan usoo wareejinayna ay runtii uu aada yani horumar badan oo awal caqabado naga haystay intii qurbaha ayaa waxaa naga caawiyey madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar geelle iyo muxuu ahaa dowladda jabuuti iyo dadka reer jabuuti si gaar ah waxaan jeclahay halkaas maaratay inaan xuso
يعني أبال ما وين أورنتي أنا هاي ما وين أسمعه العمر قال إنه أبال كان صومالي ولا كل هذا هاي آه إنه ما قام ويسي بس بعدين تعرف كذا يقرأ الكيسي يدقن كذا يعني أبال كان سكوت كسكو يعني أبال كار كمان هو أنا هاي هو هاي أنا قلت سكت لهم بابي أو مارتي قال وهاي هيل وهو حاس أن مارتي لا تفري مارتي ملا إلا لم يصدق ومسؤولين صومالية أيوة أسوي هو إنه قدي مارتي هيل يقرب وحي أن مارتي سو شيء دي وحي أن كياني مع بين كارون تسيان صوري وحفيش وحي كل شغل لها يعيد أن يو حاس ولا يو فكر يال مع بين كمارتي ما كل ما بدنا مارتي فيستيفال يو مارتي أن عالمي هو أنكو أبى أقول شيء مع صومالي بين الكاس أو سو مالكلي مركز أساسي يعني محوها إن محوها أي كوك دوينا هولكل كاس يكمل هاي دي أدقا كاس مارنتن مارتي مارنتا عالمي جا أفكوي مركي هو رسي وجي يعني جيسك أفريقيا لقى مغلو أما لقى حس وحي هاي مركز أن محوها جيبوتي مارتي إسماعيل مرجل أن قرال إيه أف مارتي arintaas ay jirtaa adduunka xusaa anaguna ugu baahi badanahay maantana adiga jira maartii mas'uul Soomaaliyeed oo maxuu ahaa awood lahow xilkas oo magaranaysa waxaana awalba jeclaa maartii dhaqanka yaafka iyo marka heel inaad u heeliso oo maalintaas la hirgeliyo oo Jabuuti sanad walba laga xuso oo lagu bilaabo maartii wax la yiraahdo toddobaadka afka oo wuxuu dhan soo dhaweeyay marka toddobaadka afka sida Jabuuti uga bilowday marka يعني ما سنة بسنة كذا بيه وحن سيجار سينيني ملاها كلا ما أرتي مقالين كوا وين سما حمر مودش وور ريسي سما رجال لقاله ما هو حمر كي أورلان تبين ما هو هكوفر توي برتما سومالي أي حسوش هرمود واحد ما أرتي مودش يحقن ما أرتي مالتي عالمي كا حس كذا وقال لك عشان تري ما أرتي دولة ما هو برشة رايت كاي waa iska garanay marka dawladda iyo waxaas ama ma jirin ama waxa iska ahayd wax yani aad u tabar daran marka sidoo kale magaalooyinka ay ka mid yihiin Hargeysa Garoow Baydhabo Kismaayo oo hadda aanu sanadkan maartay muxuu ka abaabulay oo hadda lagu qab ku jira meelaha maartay muxuu ahaa xuskaas yani abaabulkiisa uu ka socdo.